الله الرحمن الرحيم أنا سفيح حسين بلدا ويانك عصامة كترسنا هاي فايدة وين بك يانك يك فايدة جيبوتي ناتير وحنا وقبتين في المصايا بدن يانا وقبت سمنا ريد الله بدن يانا وقبت قاش باش وحنا نقول براي هرتب وحنا براي سيدا بارها لابو في ستو نقد عيدات بقادي يا لوقت قلص كشومارة ولا محادي آدو ليدته ودو حبايسن أو يا لوقتي مشاريع لوسي جادي وي وحيين اي هاجاجين حرب وسمين كدب هذا نوح نو سمين في المصاب دو وضع انت كستون ريس كاسين قاني يا هذا انا جرين انو قد عاو قد جرتو عصام انا جرين ايان انو كبير شيء انت ما براني طبعا وحنبرين اني سيدي العشاء حلقة مبارت هذا الحديد عنكو براني سفي عم بانو كفاي دي سني قد عاونا هالكو بيبالجي انك عصام دانين هالكي جيبان وليس كجونا واسكا ولا قرننا واسمين دون هدي لا هي العضو haddana waxaan loo sameeyay solar bay magaaladeedu badan tahay beeraha ay casaamo lagu wala xidhan maan haysan qolo mekaanika oo noo sameeyay maan hayn Djibouti natir ba haddana tiri inta aan niga casaanaqan waxaan noo sameeyay dhalaarteeda casaamo iyo farmaso noogu xiyeen ay noo baren solarti sidii loo waxaan loo furfuray mekaanik lagu noqonay wixii way noo sameeyeen adu waxaan sii liidinoon u sii taaxmin biyihii ceelki biya ee naga xuma ee waxaan sugeynaa qolo Djibouti ka timaada maanta ciyaalkayga la baray ciyaalkayga bay horta ku eegan way ku guuleysteen way noo wixiin ciyaalku way noo furay bihi bihi naga goona waa noo furay oo ku faayidnay kadib hadana waxaan noo dhisay aqal baan noo dhisay aqalkiin noo dhisay waa kan oo ku faayidnay wax kasta ku qabsanaa seminar kasta lagu maraa hooyooyinka aad buu aqalkan u cajabiyay wallahi farshaxanka aad ay tahay seminar haday tahay hadii ay tahay marti la seexiyo haday tahay shir ay dumar ku qabsanayaan waxa la waxay dumar ku qabsanayaan meel isku tagaa wal ma jirin geed bisay farshaxanka ugu imkaan kan bay ku wadaan halkan bay ku sheekaystaan hooyo halkan bay ku nasataa ciyaalkayga wax baranayo iska ga bartaan aqalkan wallahi si fiican buu noo cajabiyay ay wax sida gaar ka ay taabtay dhuxushi magaalada ciilashiday geedaha ayaga dhirta ay la googoynay oon maxay ahayd noo nabad galay oo geedaha iga dhirtay noo soo noqotay wax kasta geediyaha noo sameysteen horta aad bay taabatay taasi oo geedaha ay wal naga nabad galiyo dadkii waxay heleen shaqo seminar baad u keenteen oo maxay ahayd ubadkay ku kala baaheen dadkii geedihiina way noo nabad galay dhuxushay la googoynay dhoobada ay kala timaan haysan dadkii ana xoog baan wallahi ku faraxsanahay aqalka iyo dhoobiyo seminar waxa la waxay tahayba dhibaato gaar ah yaan taa kala hayn imi ka si fiican u baraxsanahay